kulonto wanaagsan daawadayaal waa suldaanka ti v qaybtan waxaan ku eegaynaa xaaladda bariga dhexe qodobadaan dul istaagi doonno waxaa ka mid a markabka dagaalka maraykanka e abraham oo si toosa u bilaabay howlgalladii ugu horrey ka dib maalin ka hor markii uu gaaray bariga dhexe warbixintii ugu dambaysay waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonnaa taliyaha militariga israa'el oo la soo warinayo inuu ka hor yimid go'aanada qaar oo isku waafaqi waayeen xisbullah oo gantaallo ku garaacay buuraha goland iyo cabsi laga qabo wararkii ugu dambeeye xamaas oo sheegay inaysan waxba ka jirin hadallada ay maraykanka iyo israa'iil warbaahinta ay la wadaageen ee ku saabsan heshiiska xabajoojinta xilli ninka lagu magacaabo yaxya sinwar uu ku dhawaaqay inay gacmuhu cuncunayaan hammuun xoogganna u qabo dagaal aargudasha madaxweynaha maraykanka jo baidan iyo ra'iisal wasaaraha isra'iil oo ku adkaysanaya xabajoojin deg dega in laga gaaro heshiiska kasa iyo wargeeska lagu magacaabo e well street journal oo soo bandhigay warbixin uu ku sheegay madaxweynaha maraykanku inuu isku dayayo xooggana saarayo weliba inuu qanciyo e raiisal wasaaraha israa'el nintanyahu una ogolaado heshiiskan inuu aqbalo xaba joojinta qodobadan iyo qodobo kale oo waaweyn ayaan dul istaagi doonnaa iyo sidoo kale xisbiga baiden oo si toos ugu dhawaaqay musharaxa rasmiga inay taha kamaala sheergareya muuqaalkan waa xasaasi daawadayaal layke sar fadland hadii uu ku soo gaaro dadka soomaaliyeedna gaarsii wararkeenna iyo warbixinnadeenna markabka dagaalka mareykanka oo xambaara diyaaradaha lagu magacaabo u s s abram ayaa hadda ka howlgalaya bariga dhexe kadib markii uu gaaray maalin ka hor waxaa uu leeyahay taariikh dagaal oo gobolka bariga dhexe ah qaar ka mid a dagaalladii ugu caansanaa ee ka dhacay bariga dhexe oo ay ka qaybgaleen aba uu ka qayb galay waxaana ka mid a dagaalkii koowaad ee khaliijka iyo duullaankii ciraaq labada kun iyo saddexdii sidoo kale sawirka u muuqanaya in maraykanku uu ku hubsaday bariga dhexe markabkan inuu fuliyo go'aanadiisa ugu horreeya ayaa u muuqanaya in israa'el ay u aragto guuli wallow taliyaha militeriga israa'el uu ah, ka hor yimid go'aannada qaar oo ay isku waafaqi waayeen xiisadda bariga dhexe ayaa mar kasta ah mid ku dhow qatar ilaa ay suurtagal tahay in maraykanku uu weerarro ka geesto gobolka oo dhan taas oo ku xidhan haddii duulaan xanuujyo israa'el ay la kulanto haddii markaasi arrintaasi ay tahay in iiraan xisbullah iyo kooxaa ay taageeraanba <simitation> ay qaataan go'aankooda ku saabsan duulaan aargudashaa madaxa siyaasadda <simitation> xamaas yaxya sinwar ayaa yidhi gacmaha ayaa i cuncunaya waxaan u hamuun qabaa dagaal innagu waan caajisaynaa haddii uusan dagaal dhicin dagaalkeennu ma noqon doono sheegato aba mid afka oo kaley ayuu yidhi hogaamiyaha lagu beddelay cismaaciil heniya dhanka kale wargeeska lagu magacaabo well street journal ayaa soo bandhigay warbixin uu ku sheegay in madaxweynaha maraykanka jo baiden inuu isku dayey dhowaan inuu qanciyo ra-iisal wasaaraha isra'el benjamiin netanyahu inuu ogolaado heshiiska xaba joojinta qasa taas beddelkeedana uu markaasi nnaba u nixi doono heshiis labaatan milyan aba uu ansixi doona raadi heshiis labaatan milyan oo dollar hub ku kacaya qorshahan oo la sheegay in loo soo bandhigay master nintanyahu markii uu talaabiid kula kulmay toddobaad ka hor xogayaha arrimaha dibadda ee maraykanka junior pillinken laakiin qorshaha ma noqon mid shaqeeyo oo nintanyahu ayaa ku gacan sayray wuxuuna ku tilmaamay midan suurtagal ahayn madaxweyne baydon ayaa bixinaya dadaal oo ku doonayo in xabajoojin laga gaaro dagaalka qasa ka hor doorashada maraykanka ee nofeembar taas beddelkeeda nintanyahu ayaa doonaya inuu sugo doorashada maraykanka sababto a nintinyahu ayaa arkaya haddii doorashada uu ka soo baxo trump inuu ka heli karo taageero uu dagaalkan ku sii wadi karo oo ka xoogan middii baiden uu sii jiray master trump waa middii baiden uu sii jiray ee israa'el taasoo ka dhigan suurtagalnimada in mar kale la qaado go'aanno iyo duulaan sida wararku sheegaya trump ayaa ballanqaadyo xooggan u sameeyey nintiyahu wuxuuna ku markaasi dalbaday inuu kala shaqeeyo guushiisa dhanka kale xisbullah ayaa gantaalla ku garaacay buuraha golan cabsi xooggan ayaana jirta ururka xisbulla ayaa dhowr gantaal ku tuuray golan oo la heesto kadib markii diyaarado ay weerareen gudaha lubnaan iyadoo cabsida dagaalka ay sii kordhayso si weyn isha loogu hayo militariga isra'el ayaa waxay sheegeen inay garaaceen keydka hubka xisbulla oo ku yaalla dooxada lagu magacaabo beka wasaaradda caafimaadka ee lubnaan ayaa waxay sheegtay in ay ku dhinteen dad shacaba oo ka badan toban qof soddon kalena ay ku dhaawacmeen iyadoo ka jawaabaysa xisbulla ooay iran taageerto waxay sheegtay inay beegsata aagag militiri oo isra'el ay leedahay oo ku yaalla golan israa'el ayaa sheegtay in laba guri ay gantaaladu markaasi ku dhaceen isla markaana hal qof uu ku dhaawacmay dhanka kala dhaqdhaqaaqa falastiiniinta ee fatax lagu magacaabo ayaa ku eedaynaya isra'el inay dishe xubin sare oo ka tirsan garabkeeda hubaysan ee ku sugan lubnaan si ay dagaal u cusboonaysiiyaan milatariga isra'eil ayaa sheegay in ay ku dileen nin lagu magacaabo qaliil duqaymo ay ka geesteen magaala dekadeedka koofureed ee lagu magacaabo sidoon sababtoo la xidriirta inuu matelayay ilhaalada kacaanka uuna ku lug lahaa agaasinka weerarada iyo sidoo kale inuu hubgeeyo daanta galbeed ee la heysto waxaa la sheegay inuu yahay weerarkii ugu horreeyey ee lagu qaado xubin ka tirsan fataax tan iyo bilowgii dagaalka kaasoo horseeday inay kordhaan weerarada xadka ka gudba ee u dhaxeeya israa'il iyo xisbulla xiisadda ayaa toddobaadkii la soo dhaafay korirtay kadib markii israa'iil ay bayruud ku dishay taliya sare oo ka tirsanaa xesbulla kaasoo ku eedaysay inuu labay toban caruura ku dilay weerar ilaa iyo haatan in ka badan shan boqol iyo soddon qof ayaa lagu dilay lubnaan waxaana ka mid a boqol iyo soddon rayada afartan iyo sagaal qof oo lagu dilay isra'il ayna ka mid yihiin lix y labaatan rayada ku dhowaad laba boqol oo kun oo qof ayaa laga barakiciyey xadka labada dhinac wasiirka difaaca isra'il gelintai ninka lagu magacaabo ayaa ciidamada u sheegay tallaabadii ay xarunta milateriga ku soo weerartay qasa ayna u soo wareegayso xadka lubnaan ciidamada difaaca israa'el ee loo soo gaabay i d f ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in diyaarado ay garaaceen tira kaydka hubka ee xisbulla i d f ayaa sidoo kale sheegay inay beegsadeen dagaalyahanada xisbulla oo ku sugnaa magaalada xadka koonfureed ee bayd lagu magacaabo wasaaradda caafimaadka lubnaan waxay sheegtay inay duqaynta gobolka beka ku dhimateen aba ku dhinteen hal qof oo rayada taas ayaana ka dhigan in xiisaddu ay u muuqato midan natiijo laga gaadin weli taasi waxay ka dhigantaa go'aanada la qaadanaya inay yihiin go'aano waaweyn oo isha lagu wadahayo lama oga xaalku meeshu ku biyo suba doono waxaase muuqanaya imika in madaxweynaha maraykanka uu raiisal wasaaaa isra'iil ku adkaynayo in xaba joojintaa deg dega uu aqbalo wallow uu diidan yahay ninkan lagu magacaabo nintayahu xamaas ayaa iyaguna sheegay inaysan waxba ka jirin hadallada daciifke ka soo yeeraya maraykankai israa'iil waxay ku hanjabeen weerarkoodu inuusan noqon doonin mid joogsada balse ay ku sii jiri doonaan cisbitaalada israa'iil ayaa sidoo kale ku jira xaalad feejignaana oo sare loo qaada weliba ka dib weerarro iska caabinta falastiiniinta ee qasa ay la beegsadeen ciidanka israa'iil ee ku sugan gudaha qasa kuwaas oo ay ku jiraan dhowr qarax oo ka dhacay aagagga ay ku sugan yihiin ciidanka israa'iil ee bartamaha iyo koonfurta qasa sida ay sheegtay aljaseera oo intaa ku dartay in ugu yaraan shan diyaaradood oo kuwa quumaatiga u kacaa inay dhaawacyo gaarsiiyeen cisbitaalada isra'iilee waaweyn taasi waxay ka dhigan taha iskudaygu inuu yahay mid culayskiisa leh lama oga xaalku meesha uu ku biyo shuba doono waxaase suuragala go'aanada qaar ee la qaadanayo inaysan farxad gelin maraykanka iyo isra'iilba dhanka kale wargeeska lagu magacaabo washington bost oo xiganaya saraakiil maraykana ayaa ku waramay in iran ay ku riixaysa xisbolla inay fuliyaan weerarada jawaabta u ah tan ayaa sidoo kale la macnaa inay iran doonayso weerarada jawaabta ka dhankaa dilka cismaaciil heniya iyo hogaamiyihii militeriga fu'aad shukri inay ka timaado kooxaha taageerto ee gobolka dullaanka ugu weyn ay qaadi kartay xesbulla tan oo ah wax ka duwan hanjabaaddii ay jeedisay iiraan ee ahaa inay dhulkeeda ka weerari doonto isra'iil ergeyga gaarkai qaramada midoobe u fadhiya iiraan ayaa sheegay inay israa'il raadeerada la socda dhaqdhaqaaqa hawada ka eegayso weerar uga yimaada iiraan balse taas wax ka duwan inay la kulmi karto israa'il ma cadda haddii uu ula jeedo weerar dhulkaa inay ka fulinayso xisbullah iyadoo israa'il ay dhankeeda shaacisay in ciidamada qasa kaga sugan loo daabuli doono dhinaca xadka lubnaan si ay ugu diyaar garoobaan dagaal baaxad weynleh oo ka imaan kara dhinaca xisbulla dhanka kale haweenay lagu magacaabo markeleed oo ka mid ahayd maxaabiistii ay sii daysa xamaas ee israa'il ayaa diidday inay la kulanto raiisal wasaaraha dalka israa'el benjamiin nentanyahu idoo u qortay warqad ay ugu sheegayso kulanka aan adiga kula yeelanayo waa mid sawir iyo dacyad aad u adeegsanaysid inta ay saaxiibaday dhimanayaan waan diiday la kulankaaga waxaa tahay qof caddeeyey inuusan waxdana ka lahayn maxaabiista xidhan ayay tiri haweenaydan nentanyahu ayaa kacdoon weyn oo ka dhana kala kulmaya gudaha isra'el ka dib markii wasiirka difaac iyo madaxa sirdoonka iyo saraakiisha militariguba ay ku sheegeen qof aan doonayn in heshiis la gaaro sida u hadalkau dhigo weeyaan taase waxay ka dhigantaha go'aanku inuu yahay mid culayskiisa leh dhanka kale markab shidaal oo xoutiyiinta yemen ay weerareen ayaa waxaa ka soo baxaya faafaahinno kala duwan waxaana looga tega markabkaas badda cas kaasoo ku dhow inuu quuso halka hogaamiyaha xuutiyiinta uu sheegay isra'el inay la kulmi doonto weerar xanuun badan iyo xiisadda gobolka bariga dhexe oo mar kale saro martay qodobo ku jiray sida ay baahisay barta twitterkan ay ku baahisay hogaamiyaha xuutiyinta ee yemen taasi waxay ka dhigantaha iskudaygu inuu yahay mid culayskiisa leh xaal kuma qurux badna ayay leeyihiin dadka ka faallooda arintan waxaana suuragala iskudayada qaar inay noqdaan kuwa aan guulaysan dhanka kale wararkaasi waxay ku soo kordha dib aan ka faafaahi doonnaye xogayaha arrimaha dibadda maraykanka billinkin ayaa soo gabagabay socdaalkiisii sagaalaad aba toddobaadkii sagaalaad uu ku yimid bariga dhex ka hor inta uusan ka dhoofin doox wuxuu sheegay isagoo ka hadlaya dadaalada lagu raadinayo heshiis xabajoojin qasa waqhtiga inuu sii dhammaanayo si uu u gaaro xabajoojinnatiija waa xabajooji natiijo dhasha dadaalada lagu raadinaya heshiis xabajoojina oo ka dhaca qasa ayaa u muuqda kuwa burburi kara mar walba sida uu sheegay xogayo isagoo xiganaya saraakiil maraykana oo gacanta ku ahay galka wada hadalka israa'el in soo jeedintii ay dejiyeen dhqqdhexdhexaadiyaasha masar qadar iyo maraykanku inay noqotay mid iska diiday xamaas mana jirto heshiis kale oo miiska saaran taas oo warbixinta lagu sheegay inay ka dhalan karto burburka ku yimaada wada hadallada horseeda sara ukac ku yimaada xiisadda gobolka sabab la xidhiirta in iiraan iyo xisbulla iyo xulufadeeda kaleba ay qaadi karaan weeraro ka dhana isra'el sargaal aan la magacaabin oo soo xigatay shabakadda bulitika lagu magacaabo ayaa u sheegay in haddii aynan helin heshiis waxaa jira suurtogalnimada in iran ay weerarta israa'el taasina waxay isu beddeli kartaa iska horimaad buuxa oo alaga gaari kara gobolka oo dhan waxaan ku jirnaa wararkii bariga dhexe ayuu yidhi aba weerarkii ugu dambeeyey ee iraan ay uga jawaabayso waxaana isweydiin mudan haddii aan guul keeni weyno waxaa dhici kara aba waxaa imaan kara baaritaanadii ugu dabae wargeysyada ugu waaweyn ay qorayaan ayaa waxaa lagu sheegay dad kala duwan oo goobo kala duwan oo qase ah ku sugan inay soo gudbi jireen fariimaha ka imaanaya madaxa xafiiska siyaasadda xamaas yaxya senwaar oo ku sugan gudadka dhulka hoostiisa ee ku yaalla qasa qofka fariinta loo dhiibayo iyo kan qaadayaba mid looma arki jirin waxaana jawaab celinta soo gudbi jiray qof kale iyadoo taas la leeyahay